waxaan jecelnahay haddana waxaan rabaa inaan waa taliyaha qaybta 72-aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya General Ahmed Maxamed Maxamuud Tareedisho oo ka waramaya safar uu maanta ku yimid magaalada Jowhar waxa uuna ka jawaabayaa eedeymo loo jeediyay ciidamada xoogga dalka qaybtood oo la sheegay in iyaga oo huban sharafta ciidanka ay taageero u muujiyeen siyaasiyiinta mucaaradka ah oo dawladda ku kacsan kuwaasi oo Muqdisho ku soo bandhigayay maalmahan rag ku labisan dareeska ciidanka oo khalkhal amni ka waday gudaha Muqdisho si gaar ahna waxa uu ula hadlay YouTuberiska oo arintan aad uga hadlayay mid kale waxaan rabaa inaan u sheego waxyaabaha meediyaha meediyaha waxaan leeyahay waxyaabaha been abuurka ee aad samaynaysaan gaar ahaan YouTubeleyda nimanka YouTubeleyda ah inta sawirro soo qaato saraakiil shaqadeeda ku maqan oo qaranka Soomaaliyeed u shaqeynayso oo dowladnimada u shaqeynayso oo shacabka Soomaaliyeed u shaqeynayso inay tasawiradooda soo qaataan ay dul saaraan niman macanku yiraahdaan mucaarada ay yiraahdaan mucaaradkiya macanku yiraahdaa ay difaacayaan annagu mucaarad ma difaacno saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aan nahay dowladda federaalka ahaan difaacanaa qaranka Soomaaliyeed aan difaacanaa waxaan leeyahay marka horena waa ula hadlay haddana waa la hadlayaa waxyaabaha aad macanku yiraahdaa meelaha soo dhigtaan oo shacabka Soomaaliyeed ku dhibaataynaysaan iska daaya dalka wax ka dhisa dowladnimada wax ka taageera iska daaya dhaqan xumada haduu ilaa yiraahdo taas iyagaan leeyahay insha allah aada u mahadsantihiin dhammaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed gaar ahaan qaybta 72-aad waxaan leeyahay waxaan idinku baraarujinayaa shaqo insha allah shaqadaasna waa inay adkaataa haduu ilaa yiraahdo qaranka Soomaaliyeed dowladnimadan la difaaca military aanahay militariguna siyaasad shaqo kuma leh nin walba ka adkaado hawsha loo dhiibtay oo ah difaaca dalka dadka iyo hadalka taliyaha qaybta 72-aad ee ciidanka xoogga dalka General Dareedisho ayaa ku soo beegmaya xilli ay soo kordhayaan maleeshiyaad adeegsanaya dharka ciidanka xoogga oo lagu arkayo qaybo ka mid ah dalka Abuukar Cali Cadaabe Abuukar Yare Raadiyaha iyo TV-ga City magaalada Jowhar